xaqiiqo cadaado ma aha wax runtii lagu ciyaari karo. Cadaado waa meesha ay kasoo askuntay galmudug. Waxaan dhihi karaa waxay ku taariikhda qorayso. Taariikhda maxaa loo qoraa wixii la qoray in la xusuusto wixii dhacay. Waxaan rabaa caawaka inaan si gaar ugu mahadceliyo madaxweyne Cabdixas Cawaale Qaybuud iyo Baarleh oo sabab u ahaa ururka aas-aasi galmudug lagama abaaldacayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo cadaalo cidikaamalaha. Way u jeedaa ruxaantii cadaalo cidikaamalaha. Saas daraaddeed qofka bini'aadamka hadduu awaan ku sameeyo laa yushkuru llaha ma laa yushkuru nnaas. Ilaahay kuma mahadiyo mahadcelin qofka bini'aadam ku mahadin. Cadaalo waxaan leedahay cadaalo cudubtii galmudug ee cadaabaa xajabo. Cadaalo cudubtii galmudug ee cadaabaa xajabo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo ciidanka galmudug ee nooc walba ee taagan saacadooba. ciidanka waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. ilaahay abaalkiina guuri karo ayaan leeyahay. waxaan hadalkeena kusoo gabagabaynayaa geesiyaashiyoo goolka dhaliseeno gabdhihii haddaa nahay gaarakiina waa noo marna gaabin bayno galmudug. geelecerka geelecerka dalaga caliyo guriga caafimaadka cadaado.